markii loo jawaabayna afar tamurjaay ka qayliyay ninkaa jaamac baadi la yidhaah anugu jaamac baadi baan u naqaanaa garaad odhan mayne oo magaca cusub buu yeeshay kana go'i maayo magacaas wa harsama waxaan leeyahay shaabad baa ku dhacday nin maanta boqor cusub samaysta boqor buur madow af iyo musaamax u fidi wuu galabsaday wuu mutaystay wixii hore uu ku hadlayay waxaan dambe ee qarannimada uu u soo jeestay ayaa ka maydhay haddii dadku guul helo oo ilaahay guulba siiyo cid dagaalamaan dee inuu ama ku faano ama la fadhiyaabay hayde inuu cayuun miciinsado may hayn nin annaga ahoo qolo annaga isla annaga ahoo habar yuunisa geel ka soo qaaday oo idaar la odhan jiray ayaa geel soo qaaday ayadoon cidba hadalayn ayuu buu geel hortiisa subax la fadhiistay gabay wuxuu quluubay habar yuunisintad gaajo la qaaday kuruur kan qubnaadhe xereedeedu qutaar iyo habar qoyare weeye col baa lagu soo qaaday ha lagagama tegin wuu calacalay waxa la yidhaaro malagaagal miidaan kaa dhaqdhaqsiiyey halkan waxaan ku qabanayaa maanta shir jaraa'id shirkaa jaraa'id oo ah jawaab bari dhaweyto uu bixiyey boqor buur madow oo baryahanba miidiyaha ku wareegaysay nimbasi uga jawaabayey isagoo u jawaabay nin in badan ku soo celceliyay cayda reerka oo cid tiraa ka daa iyo cid kula yaabta midna aan arag ayaa kelmaddii u jawaabay miidiyaha saa wareegaysa ma arag mar qura ninkaasi intuu hadlayey ama uu ceebta iyo cayda uu ku hadlayey cid qura oo hartiya ama daaroodba ah oo kula yaabta oo ka xaal bixisa oo tiraa waxaan cid ma qabtaan ummadda dhan ee aad waxaan ku leedahay kelmaddii jawaabta ahayd ee qurahayd ayaa afarta koonaba afarta qaaradoodba laga soo qaatay lamaan yaabin kuwa maanta ama harti ama daaroodee sida qaldan u turjubaya lamaan yaabin waxaan la yaabay kuwa isaaqa ah ee waxa laala waxay ku hadlayaan iyo waxay ka xaal bixinayaan iyo waxay buur madow ku canaananayaan midna aanan garanayn nin maalin dhaweyto hadlayay oo yidhi garaad baan ahay qoladiina jaamac siyaad iyo maxamuud siyaad hadduu idoo ammaanay oo bahar sama la caayay caayada dhulbahanta la caayay meel laidiga tegi mayso kelmaddaa nin lahaa baan doonayaa lama midhin ay dhaaho had iyo goolaalo qoradan hartay ama dhulbahantay marka isaaqa la hadalayo garxajis bay si gaara carabka ugu soo dhuftaa waa dee garxajis waa isaaq garxajis waa isaaq habar jeclana waa isaaq habar jeclo derbiga isaaq weeye ee ka difaaca wax lala wax ceeba ku timaada ama wax qaladkee lagaga hadlayo waa cidda ugu ficil kulul ee isaaqa ka difaacda ilaa iyo salaan carabay gujiskii baddaan uga dhigahay gebiga daarooda in isaaqa gaayidii batay ayaan gaarka ka hayaay buu haddaanu isaaq aanu la walaalahayn habar jeclo wuxuu noqon lahaa goblan habar jeclo waa reerka noogu ficil kulul waa reerka wax xun ka dhiidhida afayeen buu u yahay isaaq aan kuu sheegay afka isaaqna wuu ku hadlayaa wuu ku hadli karaa kow wuxuu ka hadlayay ninkaasi ku soo celceliyey harti dhexdiisa wuu ka caytamay majeerteen dhexdiisana wuu ka caytamay waa loo sacabtumay annaga qorshaha iyagu waxa weeye qofku hadduu meel cid kaga dhaco ama qaran kaga dhaco ka kuxiga ayaa ka xaal bixiya waxaanu eegayna bal inay kula yaabaan nin quro kula yaabay nin ku gacan siiya mooye maana arag markii loo jawaabay waxa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisa markii loo jawaabayna afarta murjaay ka qayliyay ninkaa jaamac baadi la yidhaah anugu jaamac baadi baan u naqaanaa garaad odhan mayne oo magaca cusub buu yeeshay kana go'i maayo magacaas wa harsama waxaan leeyahay shaabad baa ku dhacday nin maanta boqor cusub samaysta kani boqornimadii wuu ka baxay.
شاباداس ميدكا غايس ماها ميريا هي كوجرتا والله اسكا دخليا ما جرت وي المغرد عبد الغني هلكاسا اصلكا تا على مسار الله نكن و صغيري شابد بانا كو دحداي waxa weeye waa jaamac baadigaas uu looga soo dhaqaaqay waa jaamac baadi waxaan leey hadii dadku guul helo oo ilaahay guul basiyo cid dagaalamaan tee inuu ama ku faana ama la fadhiyaabay hayde inuu cayuun miciinsado may hayn nin anaga ah oo qolo anaga isla anaga ah oo habar iyo isla geel ka soo qaaday oo idaar la oran jiray ayaa geel soo qaaday ayadoon cidba hadalayn ayuu buugeel hortiisa subax la fariistay gabay wuxuu quluubay habar iyo isintad gaajo la qaaday kuru kan qubnaadhe xireedood qutaar iyo habar qoyar weey olba lagu soo qaaday hal laga ma tagay wuu calaacalay wax la yidaro maragaagal miidan ka dhaqdhaqsi bal maxaa ka maqnaa oo ka madaarinayay muhashi Soomaal bal waxan jaamac baqadi ka madaarinaya muulibti saba haysto aydan muuska daayo waa taab idaaru maru maranayaayo calaacalkiisa dambayn yaan maranayaa haddaad libta la jiifu weydo oo afxumo iyo cay iyo qodis nabarkii aad ku guulaysatay haddii aad dabaqdo un khatarteeday leed waxaan leeyahay ku waysaan ee meel walba ka hadlaya ama dabada noqoto ama meel kasta ha noqoto waar isla yaabo oo beesha dhan ee daarood ee harti ee ku gacan siinaysa aydiini arka waxaan leeyahay waa jawaab jawaab asalaha taasoo ku taagarsanay afka isagana uu ku hadli karaa asaga ka afayeena waa difaac niisaaq qodobti bartaan gaarka ka hayaa uu salaac arabe ilaa salaac arabe tan hor socdo waa darbiga isaaq ee ka difaaca ceebta iyo caydaba u diyaarka mid kalena waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne boqor buurmadow cafi iyo musaamax u fidi wuu galabsaday wuu mutaystay wixii hore uu ku hadlayay waxaan dambe ee qarannimada uu u soo jeestay baa ayaa ka maydhay madaxweynahana taasaan kula talinayaa boqor buurmadowna waxaan leeyahay boqor buurmadow waan kuu garab taaganay jibkiisaad marisay aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu